kulanti wacan saaxbiyaal halkan waa dhaankah wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda laascaano qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku amartay in ciidamaha loo diro laascaano jenraal odowa oo heegangeliyay ciidanka komaandoska gorgor muuse biixi oo ka cabsi qaba in nolosha lagu soo qabto iyo jiritaanka somalilan oo halis weyn ku jirta qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxibiyaal warkan ku falanqeyn doonaa balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka a daawateen oo dhammaystiran aynu ka horeyneh beesha caalamka ah ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ku amartay in ciidamo loo diro laascaanood si ay u xalliyaan xiisa daalkaasi ka taagan saaxiibada caalamiga ah oo kulan kula qaatay madaxtooyadda soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sidadadeed ah uu dalbaday in gurmad ciidan loo diro magaalada las cano si loo kala dhexgalo ciidamada halkaasi ku dagaalamaya ee s c iyo s n m beesha caalamka ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in la arko gacanta dowladda federaalka ah islamarkaana iyagu ay ku caawin doonaan in halkaas la geeyo qayb kamida milatariga soomaaliya si loo kala dhex galo dadkahige daadinaya ee somalilan iyo s nm waxayna sidoo kale sheegeen beesha caalamka in haddii tallaabadan dowladda ay qaado ka dhiganaan doonto in dowladda federaalka ah ay awood buuxo u heleyso in ay somalilan gacanta ku dhigto beesha caalamka ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in dadka deegaanka ee midnimadoonka la caawiyo waxaana madaxweyne xashiq maxmuud laga dalbaday in uu qaado tallaabo deg deg ah oo halkaas ciidan lugu gaarsiinayo ama dowladdu si cad ay u sheegto in goboladaas aysan ka tirsanayn soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay in uu aqbalay fulinta amarkaasi waxaana hadda socnay dhaqaaqyo xooggan oo laga dareemayo talisada ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ee uu ku leeyahay muqdishohii golaha dalka taasoo la qorsheynaya in ciidamo lagu geeyo magaalada laascaane ee xarunta gobolka sool haddii ciidamadan la qaado ee la geeya laascaano waxay ka dhinaan doontaa inay soo gabagaboomeen maalmihii muuse biixi iyo ciidamadiisi ee gobolkaasi sool waxaana qorshuhu yahay in la geeyay ilaa laba kun oo askar kuwaas oo qayb ka noqon doonta xasilinta deegaanka iyo in ciidamada muuse biixi laga saaro guud ahaan gobolkaasi dadka deegaanka iyo marasan ay helaan noolol iyo sidoo kale amni deegaankooda laga dhigo qorshahan ayaa sidoo kale waxaa qeyb weyn ka qaadanaya ciidamada admis oo la sheegay in ay keenayaan diyaaradaha lagu daabulayo askarta soomaaliyeed ee la geenaya magaalada las caano beesha caalamka ayaa sidoo kale fartay taliska admis ee ka howlgala muqdisho inay la shaqeeyaan taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed luguna caawiyo saadka gaadiidka iyo sidoo kale diyaaradaha haddii ay u baahdaanna la siiyo taageero ciidan si halkaasi loo geeyo ciidan xitaa ka tirsan amisom horay dadka deegaanka e sc ayaa u dalbaday in amisom alkeen lascaano maadaama xaaladdu faraha ay kasii baxayso balse beesha caalamka waxay dalbanaysaa marka hore la geeyay ciidamo soomaaliya ah kadibna ee la qaadi doono haddii loo baahdo ciidamo ka tirsan kuwa admis ee midooda afrika dhinaca kale jiraar adawaa yuusuf raage ayaa heegangeliyay ciidan kumaandooska ee gorgor tani oo ka dhigan in la fulinayo qayb ka mid ah amarada kasoo baxay beesha caalamka taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed genaral udawaa yuusuf ragge ayaa la sheegay inuu heegan buuxa geliyey inta badan ciidamada geesiyaasha qaranka ee gorgor kuwaas oo heegan ugu jira in loo qaado magaalada las cano ee xarunta gobolka sool udawaa yuusuf ragge ayaa faray qeybaha kala duwan ee ciidankaasi gorgor in ay isdiyaariyaan waxaa lagu kabi doonaa qeyb kamid a ciidamada haramcad siee dalka deegaanka ay u helaan amni maadaama iyagu ay yihiin booliis gaar u tababaran kala hortaga rabshadaha iyo qallaasaha waxay iyagu ka holgeli doonaan gudaha magaalada laascaano si amniga loo xaqiijiyo halka ciidanka gorgorna ay kula dagaalami doonaan fariimaha dagaalka ciidamada soomalilan soo duulay ee muuse biixi kadibna gacanta lagu wada dhigi lahaa gebiyahaan s s c tliduwaa yuusuf raage ayaa hadda u diyaarsan fulinta amarka madaxweynaha jamhuuriyadda ee kasoo baxay ee la xiriirta in la diyaariyo ciidamo loo qaado laascaano dadka falanqeeya arrimaha ciidamada ayaa qaba in tani dharbaaxo weyn ee ku noqon doonta muuse biixi nidaamkiisa haddii ciidamada dowladda soomaaliya ay tagaan laascaano ay ka dhinaan doonto saddon sano kadib in ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ee tagaan gobollada waqooyi taasoo muuse biixi uu si weyn uga cabsi qabo in xitaa isaga loo soo daato oo ee loogu imaado magaalada hargeysa lamooga sida xaalkuu noqon doonay waxa iska beddeli doonaa xaaladda lascaano balse waxay u muuqataa in dowladda federaalk ee soomaaliya ay qaadanayso dowrkeeda kaga aadan baadinta shacabka midnimodoonka ah si looga difaaco kuwa soomaalidiidka ah iyagu weerar ku haya dadka deegaanka ee lascaano muuse biixi cabdi ayaa hadda ka cabsi qaba in nolosha lagu soo qabto wuxuuna hadda bilaabay khayladhaan beesha caalamku uu diriya oo la xiriirta in wax walba uo aqbalayo ee shalay iyaguu ka diiday taasio ay kamid tahay in ciidanka laga saarayo laas caanay guud ahaan sool iyo in uu rabo in wax walba ay ku xaliyaan miiska wadahadalka balse beesha caalamka ayaa la sheegay inay u sheegeen muuse biixi in hadda aan la joogin xilli wax la xaliyo mar xeere iyo fandhaaliya kale dhaceenna aysan ka aqbalayn in wadahadal loo laabto waxa ay hadda muuse biixi nidaamkiisa wajahayaan cabsi xoogan oo la xiriirta ciidamada dowladda dalkaasi ee geenayso kuwaas oo la sheegay inay yihiin ciidan eh loogu talagalay xaqiijinta ammaanka gobollada c c tan oo sidoo kale qayb ka noqoneysa dalabka dadka deegaanka ee la xiriirta in dowlada federaalk soomaaliya ay soo farageliso xiisada magaalada laascaano musabiixi cabdi jabhadiisa ayaa had dareemaya walwal weyn oo la xiriirta in wax walba ay surugal tahay islamarkaasna ay u dhammaatay maamulkooda dhinaca kale taliyaha qeybta labiiy tobanaad ee ciidanka somaalilan sarreeyo guuta faysal cabdi bootaan fadhigiisuna ahaa labadii sane ee lasoo dhaafay tokarraq ayaa sheegay inay saaki qaadeen howlgal dagaal oo ay ku qaadeen ciidamo ka soo horjeeda ee ku sugan aagga diyaaradda maraagga iyo ee gambara oo ay smaaiilant afari tobankii sane ee lasoo <laughs> dhaafay balse gacanteeda shalay ka baxday feysal ayaa qiray in ay dagaalka qaadeen taasoo meesha ka saareysa beeninaysana sheegashada uu arkayay madaxtooyada somalilan iyo wasiirka gashaandhigga ee maamulkaasi ay ahaa in xiryahooda joogaan oo aysan dagaal weerar ah qaadin balse iyagu markan weerarkay qaadeen somalilan siddeetan kilomitir oo ahaa dhul difaacyo adag leh oo ay shalay lumisay waxa ay ku sifaysay kaarto dagaal laakiin in ay maanta haddana weerar ku soo qaaday waxa ay u qaadatay inay tahay qorsho ay ku doonayso in dib aysoo cushto deegaanada lagala wareegay dhinaca kale edadka deegaanka ayaa weli waxay wadaan inay iska caabiyaan muuse biixi afhayeenka guddiga katashiga goblada s c oo la hadlo bahynta ayaa waxa uu yidhi arargixisada muuse biixi mar kale ayay ku fashilmeen isku daygoodii nafalcaariga ahaa e doonayeen inay ku qabsadaan laascaanood warkooda kala jeeda baa cadaynaya in ay dawaqsan yihiin ayuu yihi afhayeenka egaraadada dhaqanka e s c oo warbaahinta la hadlay wasiirkaxaafinta ee somalilan ayaa eedo culus dhankiisa u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan cabdirasaaq khaliif oo shalay caddeeyey in soomalilan xasuuq ka wado gobolka sool mas-uuliyadana uu leeyahay madaxweyne biixi cabdirasaaq khaliif hantidii halkanna looga dhiibay ee loogu tala galay in ee mushkiladda lagu xaliyo ayay u isticmaalay inuu dhanka kale ee shidaal iyo rasaas u siiyo ayuu yidhi saleebaankahore oo ku eedeynaya master khaliif in uu dadkiisa la dareen noqday cabdirisaaq weligiis kama shaqayn wax dan waa somalilan ayuu yihi kahore taas oo marag ka kacaysa warar soo baxaya oo sheegaya in guddoomiyaha markasta xoogga saarayay sidii rabitaanka bulshada mudnaan loo siin lahaa wacaishadou muuqataa in somalilan ay ku jirta rafashadii ugu dambeysay ee la xiriirta in gobolka sool ay mar kale gacantooda dib ugu soo celiyaan guud ahaan saxbiyaal waanagyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda laascaano tan iyo kulan dambe nabadgeliyo